ururka ay ku mideysan yihiin shirkadaha bixiya adeega korontada Somaliland Somaliland Electric Association ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in wax ka beddel ay ku sameeyeen qaabkii hore ee leerku bixi jiray Somaliland isla markaana waxay sheegeen inay jiraan saacado kooban oo habeenkiya oo shirkaduhu leerka ay baqtiin doonaan war saxaafadeedkan ka soo baxay iskaashatada shirkadaha leerka Somaliland ayaa lagu yiri shirkadaha leerka Somaliland iyagoo eegaya duruufaha iyo dhibaatooyinka haysta shacabkooda ee la xiriira sixir bararka saameeyay noloshooda dowladnimada iyo haykalkeeda waxay u hoggaansamayaan go'aanka guddiga dhaqaalaha ee wasiirada Somaliland ee ku saabsan sixirka leerka loo gooyay ee ka bilaabma 1 Julaay sanadkan 2022 iyo dib u eegista bisha Oktoobar ee sanadkan 2022. Haddaba si shirkadaha leerka u gutaan adeegii leerka ee bulshada u hayeen isla markaana iyaga oo ka duulaya qiimaha shidaalka cirka isku shareeray iyo helitaankiisa oo yaraaday iyadoo wali sixirka shidaalku uu korow sii socdo waxaa jira isbeddel lagu sameeyay qaabkii leerku u bixi jiray oo ah in saacadaha ka bilaabma 12:00 habeenimo ilaa 4:00 subaxnimo aanu jiri doonin adeegii korontada ee bulshadu heli jirtay si loo beeqaamiyo shidaalka maadaama uu aad u yar yahay ayna dhici karta in la waayo muddada la bilaabayo baqtiinta leerka ayaana ka bilaabanta 1 August sanadkan 2022 si macaamiishu ugu diyaar garoobaan war saxaafadeedka ayaa lagu yiri sida awgeed waxay shirkaduhu ku wargelinayaan bulshada Somaliland iyo goobaha muhiimka sida goobaha caafimaadka isgaarsiinta goobaha amniga iyo dhammaan meelaha xasaasiga inay ka sii diyaar garoobaan waqtigaasi adeega korontadu uu maqnaan doono go'aankan ka soo baxay shirkadaha leerka bixiya ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa markii habeenimadii xalay toole guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland arrintan shirka yeesheen iyagoo ku go'aamiyay shirkaasi in shirkadaha bixiya adeega korontadu aanay kordhin karin qiimaha wax ka badan 10 senti halkii unit iyo weliba in qiimaha leerka dib u eegis lagu samayn doono marka la gaaro bisha Oktoobar go'aankan ka soo baxay shirkadaha leerka bixiya ee Somaliland ayaa ah mid saameyn ku yeelan kara nolosha dadka reer Somaliland maadaama leerku uu kaalin muhiim ah kaga jiro nolosha bulshada muddooyinka u dambeeyay guud ahaanba suuqyada Somaliland waxaa si weyn kor ugu sii kacayay qiimaha shidaalka kaasoo si weyn cabasho uga muujinayay dadweynuhu Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Hargeysa.